xisbiga mucaaradka waddani ayaa wuxuu maanta xaflad ballaadhan u sameeyey dhallinyar la magacbaxday halgan oo ku soo biiray xisbigaasi, waxaana munaasabaddaasi ka soo qayb galay saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka waddani iyo garabyada kala duwan ee xisbiga mucaaradka waddani, salaadiin cuqaal, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynti waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka waddani iyo qaar ka mid a ururka dhallinyarta halgan ee ku soo biiraya xisbiga mucaaradka waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ururka halgan oo ka soo jeeda gobolka Garoonjo, gobolka Saaxi, gobolka Togdheer. War haddii lacag laydin siiyo oo la yidhaahdo lacagtaa kaartoo qurbiyo soo gala, lacag sana kaarta waa lacagtii xalayee dantiinuna haa noqoto waddani oo waddani farta u taagi. Halkan anigu ku soo dhoweynayaa dhallinyarada ururka halkan ee xusbiga ma u ekaaday imigu xusbi u dhigan anu waxaaban orkeyna xusbi betesho oo kale waynu ogtahay xusbigii kurmiye halkuu maraya dicidna la weydiin maayo cadaaladay ruuxa wadan cadaaladuu taagay saasaynu idinku soo dhawaynayaa dhallinyaradaa halgan ee iyo sanaag iyo saraar iyo sool iyo togdheer ka tirsan waxaadi faraya farayn anugu shaqadiina qabsada dhaadhaca gobada soo taga xaflad ku qabsada shaqo qaranba qarankuu idiga fadhiya jirta ururka dhallinyaradan waxaan u arkaa inay ka qiimo badan yihiin kuwii xisbiga hore ugu soo biiri jiray, sababtoo ah waxaan ogahay culayska la saaray inay ku soo biiraan xisbiga waddani. Waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga bahweynta isbeddel doonka ee waddani. Wuxuu ururkaasi tilmaami karaa inuu yahay urur jira, inuu yahay ururkii soo saaray madaxweynaha Axmed Maxamuud Siiraayo, xoogana la garab taagnaa, maanta la gartay inay ku soo biiraan xisbiga waddani. Waxaanu isla soo qaadnay xisbiga waddani inaanu ku darsan karno political program siyaasadeedkiisa aanu ka qayb qaadan karno annagoo dhallinyarada halgana. Maanta inoo suura gashay inaanu wax guulaysanno, waayo haddii aan maalintii niyadjabi lahayn maanta horumarkan maanaan gaarnay, xisbigana kaban maan mid la doonay. Waxaanu aragnay baahiyaha ay dhallinyaradu qabaan cufiga iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda la kala dhex dhigay dhallinyarada Soomaaliland. Meel kasta ay joogto ayaa waxaanu door bidnay in aanu urur ka samayno. Ugu talagalnay xisbiga waddani inaynaan shacabka u timid, inaynaan allahuma salli calaa maxamed, aynaan noqonin marti ku noqonin, laakiin waxaynu doonaynaa haddii ilaahay ka dhigo xisbigana ka rajaynaynaa xisbiga inaan nalaga lahayn in taladiis wax laga siiyo in barnaamijyada xisbiga iyo political programka xisbiga aanu qayb ka noqono. Ku habaryeenaya waa taasoo aynaan kala harin ilaa maalinta doorashada. Haddii aan laydhaa waa shaqaynaynaa qof kastoo idin ka mid ah maanta waxa ku fuushay. Markii hore xisbigu maynu lahayn, dee qaabkii aynu ugu biiraynay aynu ka shaqaynaynay. Maanta mas-uuliyad baa ina wada fuushay ah inaynu dalkeenna badbaadinno. Badbaadi dalkeennu u baahan yahay, taa inaynu ka wada hawlgalnaa inuu noqdo waajiba. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsen TV, Hargeysa.